بسم الله الرحمن الرحيم مانتا مالنتي افراد ايو غلاي شركه غلها ودتشقه قرنكا او غدومين ايو رئيس وزاره انجينير محمد حسين روبله مدحدو waxay maanta sii wadeen doodaha ku aadan arrimaha muhiimka ah ee ay tahay in xal laga gaaro si loo dirdirgeliyo loona dhameystiro doorashada oo ay ku jiraan dirdirgelinta doorashada arrimaha la xiriira amniga dalka daahfurnaanta doorashada iyo waqtiyeynta waxaan rabnaa dadka Soomaalida inaan la wadaagno in madaxdu doodo aad iyo aad u qoto dheer oo aad iyo aad mustaqbalka Soomaalida muhiim ugu ay yeesheen in meelo badan horumar laga sameeyay in shirku uu ku socday jawi aad iyo aad u wanaagsan isla markaana dooduhu haddii Ilaahay uu yiraahdo ay sii socod doonaan ilaa madaxdu ay isla meel dhigaan dhammaan qodobada horyaalla ee muhiimka u ah masiirka dalka iyo dirdirgelinta muxuu ahaa doorashooyinka jawiga uu shirka ku socdaana waa jawi aad iyo aad u wanaagsan insha allahu tacaala rajada madaxduna waxay tahay arrimaha dadka soomaalida inay u sheegaan in shirka la rajaynayo inuu si guul ah ku dhammaado oo horseeda in dalka ay ka dhacdo si nabadana ay ku dhammaato doorashadu waqti ku haboon abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell macmiil moogtahay shirkadda dahab shell ay kuu soo kordhisay applicationka dahab plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab, dahab bay iyo adeegyada shirkadda Somtel waliba dahab plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shell in ka badan $162 oo caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka dahab plus shirkado iyo shaqsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab plus waxaad adeega dahab bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr akoon adeega mpesa ee dalka kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-dahab iyo bankigaaga adeegyada somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab plus mar kasta iyo maal kastaba ku isticmaal applicationka dahab plus hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland